gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland uu soo magacaabay guddi ka kooban 28 xubnood ka tala bixinta muddo kordhinta xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Wax warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray wariye Maxamed Aadan Said. Golaha guurtida Soomaaliland fadhiyoodii maanta waxaa laga dhawaaqay 28 xubnood oo soo magacaabay gudoomiyaha golahaasi oo ka soo tala bixiyay arrimaha doorashooyinka xilliga rasmiga ah ee dalka ka dhacayaan iyo muddo kordhinta loo sameeyay xukuumadda Soomaaliland ee xilligeedii rasmiga ku eegay 26ka bisha Juun ee bartamaha sanadkan ay nagu jirno. Guddigan ka kooban 28 xubnood oo ay hormuud ka yihiin shirkadoonka golahaasi waxa mudanayaasha u akhriyay gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha guurtida Soomaaliland waxaana ka mid ah hadaladiisi. Guddigu waxay ka kooban tahay 28 xubnood. 28 xubnood waxay ku salaysan tahay xubnaha guddiga joogta tiradooda iyo tusma ahaan sida loo kala fadhiyo. Shirgudoonkuna 3 xubnood oo shirgudoonkuna waa dheer yihiin. Wadan guddi ahaan tirada guddigu waa 28 ka. Magacyadoodana aan idin yeeriyo. Saleeman Maxamuud Aadan, سعيد جامع علي، عبد الرحمن شيخ يوسف، محمد أبو أحمد حاجي آدم، حاجي عبد الحسين، عبد الغادر محمد حسن، سعيد حسين هروسه، ممدوح عثمان شيخ، عبد الغادر أبو حسين مرة، حسن شيخ أحمد شيخ نوح، عبد الله عبد عبد الله حسن، سعيد عبد الله ياسر، أحمد داهر محمد جردة، عبد الحسين أحمد، فرحان عيسى وحله، عبد الله عيدي، أحمد نور أبو علي آدم. سلطان اسماعيل سلطان عبد الرحمن عبد الرحمن قود محمود حسين مدر حوش عيديد عبد محمد نور رياله خيره حسن عمر احمد دليل حسن احمد فارح محمد جامع بكر حفص عيسى جامع عبد الرحمن احمد هاريه محمد شرف فارح حقيه اقول عبد الله ابراهيم حبني intaasi kadib gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland oo halkaasii ka hadlayay shaaca ka qaaday xilliga rasmiga ah isku yimaadayaan guddigaasi isagoo sheegay in maalinta arbacada ay isugu yimaadayaan kulankooda ugu dambeynta. Golaha guurtida Soomaaliland ayaa iyaga laga warsiyay go'aanka ugu dambeeya ee ah xilliga rasmiga ah ee dalka ka dhacayaan doorashooyinka iyo xilliga rasmiga ah ee xukuumadani loo beerinayo muddo kordhinta, iyadoo ay hore u soo jeediyeen Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland in muddo hal sano kadib ay doorashooyinka dalka si rasmi ah uga qabsami doonaan. Cabdiraxmaan Arab Dawud, TV Kalsan, Hargeysa.